فوها أو معناها أفتر ملك لو يقانه هجامية أحنا مقع كلية لو كليالي هجامية هوري ناسي عارلوف هتلر مركا لغا صوت تغوصو يالكيسي علاديات يسياسي بلاينو ايقنو أو ديبو ملعسانو تاريخ ديسي وفنكا كلها يسيريه كوهستوغنا فرشحاني مديسي هتلر ما هين كوا أو كلية وحس كسورو أو حيا هيد كوا كترجومي فريمه كيماني نفتيسي يدرين كيسا أو حيلغا سيقابي أو تصالحان متكاميدا صور قعميت كي وصوري كوني ساقال بغولي طوان كي wuxuu sawiray qof murugaysan oo la dareemaya oo fadhiya cirifka buundada buundada lafteedana sida uu sawirku muujiyay waxa isku hayay dhagaxaan istul saaran oo hadii mid ka mid ah dhagaxaanta buundada isku haya oo meesha ka baxo ay buundadu burburayso sawirkaas oo qofka daawada uu cabiri karo dareenka kalinimo ee xilligaasi uu xambaarsanaa sidaas awgeed ayay fariimihii sawir gacmeedkii Hitler uu sawiri jiray ay ahaayeen kuwa xeel dheer oo cabirayay dareenkii naftiisu ay dareemaysay isla markaana muujinaysay waxa maankiisa ka guuxayay waxa yelay Hitler waqtigaas wuxuu ahaa wiil darbijiif ah oo ku noolaa haraadiga cuntada hambada iyo waliba sadaqada dadku ay siin jiray intii u dhaxeysay muddadii uu ku jiray xaaladii darbijiifnimada iyo macluusha ee 3 sano ee uu ku sugnaa caasimadda dalka Austria ee Vienna cid ehel iyo qaraabatoona ma uusan haysan oo hooyadiisna oo hooyadiisa oo ahayd qofka kaliya ee uu haysteena waxay u dhimatay cudurka kansarka wixii waqtigaas ka dambeeyayna wiilkii dhalinyarada ahaa ee reer Austria ee Hitler himilo kale ma uusan yeelan oo aan ka ahayn inuu noqdo farshaxaniiste sumcad leh oo caan ah inkastoo Hitler aanu dhameysan heerkiisii waxbarashada haddana wuxuu aad u jeclaa farshaxanka gaar ahaan sawir gacmeedka iyo muusiga maxaa yeelay muusigu waxay ula muuqatay oo ula cabiray ka sidii badii oo kale halka sawiraduna ay u ahaayeen doontii awoodda u siinaysay inuu ku sharacdo Hitler sawiradiisi waxay kaloo cabiri jireen farshaxanada iyo fikradihii hore ee soo jiray 10-aankii sano wuxuuna necbaa dhammaan dhaqamadii faneed ee lagu baran jiray iskuulladii casriga ahaa ee waqtigaasi wuxuuna Hitler hibo u lahaa oo xariif ku ahaa qaabaynta iyo nashqadeynta guryaha waxayna taasi raad cad oo u muuqda ku reebtay sawiradiisi balse markii loo eego sida uu sawiri jiray dadka waxaa had iyo jeer laga dhahan jiray sawiradiisa nacaybka uu farshaxankani u qabo aadanahaas halka si aadahna u jeclaa sawirista deegaanka dabiiciga ah hase ahaatee sanadkii 1907-dii farshaxaniistahan rajada weyn markaa qabay waxa uu codsi u gudbiyay akadeemiyada fanka ee ku tiilay magaalada Vienna waxaana la sheegay in doorkiisii hore aanu ka gudbin imtixaankii ugu horeeyay sababtuna ma ahayn fanaanimadiisa iyo hibada uu lahaa laakiin gudidu waxay go'aansadeen oo isla garteen in waxa Hitler uu sawiraa ay u dhowdahay inay tahay nashqadeynta guryaha sidaas darteedna waxay kula taliyeen inuu u wareego jihada ay waliba nashqadeynta guryaha Hitler ma uusan aqbalin soo jeedintii gudida mana uusan aadin farshaxanimada iyo nashqadeynta dhismaha sida ay kula talisay akadeemiyada ee taa beddelkeeda wuxuu sii waday sawir gacmeedkiisi mana uusan hakin xitaa kadib markii uu noqday fooha oo ah magaca Hitler loo yaqaanay hogamiyihii naasiga guud hogamintiisa siyaasaduna kama aysan weecin oo ma aysan ilow siin balse uu sii waday farshaxanimadiisi wuxuuna ku sii kordhiyay qabashada bandhigyada iyo waliba munaasabadaha waaweyn lagu soo bandhigayo sawir gacmeedka muddadii u dhaxeysay bilihii July ilaa November 1937 oo ku aadanayd 2 sano ka hor bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka farshaxayahankan ahaana hogamiyihii xisbiga naasiga wuxuu bandhig faneed ku qabtay Jarmalka bandhig faneedkaas oo ay ka soo qayb galeen 112 farshaxan oo ka kala yimid daafaha Jarmalka iyo waliba Yurub iyo in ka badan 1 milyan oo qof oo soo booqday bandhigga bandhig faneedkii ka socday xaruntii 6-aad ee ugu horeysay ee furitaankeeda ujeedka ugu weyn ee bandhig faneedkan wuxuu ahaa mid siyaasadeed waxaana farshaxankii bandhig faneedkan ka qayb galaya shuruud looga dhigay inuu hoggaansamo sawirista fikradihii hore iyo in fankiisa uu soo bandhigayo aanu ku dhex jirin wax cadaawad ah ama dhaleecayn ka dhan ah naasiyiinta ama Jarmalka waxaana sidoo kale laga mamnuucay inuusan soo qaadan oo ku jirin haba yaraatee mid ka mid ah hababka iskuulada casriga ah ee sawir gacmeedyada lagu barto taasoo si xawli ah dunida uga fidaysay tan iyo bilowgii qarnigii 20-aad wuxuu sidoo kale ka hor istaagay yuhuudda inay ka qayb galaan bandhigan isagoo u diiday 6 farshaxaniiste oo yuhuud ahaa oo ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa waqtigaasi Hitler oo sababay dilka malaayiin ruux wuxuu fanku u ahaa aalad isku xidha isaga iyo dunida inteeda kale isla markaana hilmaamsiinaysa xilliyadii xanuunka ahaa ee soo maray ee saboonnimada gaajada iyo waliba hoy la'aantu haysay sidoo kale waxay loo siin jirtay dulmigii aabihiis uu ku soo koriyay waxayna ka gudbisay murugadiisii uu ka qaaday geeridii hooyadiis sidaas darteed Hitler kuma guuldareysan inuu dareenkiisa uu sawiro ama ku cabiro sawir gacmeed faneed sawiradiisuna waxay noqdeen dhaxalka kaliya ee wanaagsanaa ee maanta ka hadhay dhanka kale sawirku ma uusan ahayn oo kaliya waxyaabaha xiisa geliya oo uu jeclaa Hitler balse ninkan oo lagu tilmaamo mid ka mid ah dadka ugu halista badan ee taariikhda dunida soo mara wuxuu
aad u jeclaa dumarka waxaana soo kala dhexmaray waxyaabo badan oo xiiso leh. Dumarkii ugu caansanaa ee soo maray hoggaamiyahan waxay ahaayeen afar haween ah kuwaas oo taariikhdu xustay. Atirshadii la oran jiray Leni Riefenstahl oo Hitler uu bartay sanadkii 1936 waxay taageero weyn u ahayd hoggaamiyihii Naasiga, waxayna ka mid ahayd dumarkii doonaya inay isaga ka agdhawaadaan, waxayna haysatay sawirkiisa oo gurigeeda u dhex sugnaa. Hitler wuxuu Leni ku sifeeyey inay tahay haweeney soo jiidasho leh, laakiin isagu ma uusan jeclayn iyada maadaama ay ahayd nooca uusan isagu doorbidaynin. Si kastaba ha noqotee, Leni waxay ka faa'iidaysatay xiriirka ay la lahayd Hitler, maadaama uu ka dhigay xidigad aflaanta jisha, kuna guuleysatay abaalmarino waaweyn, islamarkaana ka soo hoysay aflaan badan oo caalamka ah. Haweeneeda labaadna waxay ahayd haweeneydii u dhalatay dalka Ingiriiska oo jacaylka waalan u qaaday hogaamiyaha Naasiga ee Hitler. Inkastoo hogaamiyahani uu necbaa Ingiriiska, haddana Diana Midfield waxay jecleed dalxiiska, waxayna taa ku heshay ka agdhawaanshihiisa Hitler oo u sahlaysay riyooyinkeedii. Balse muddo yar kadib, Diana Midfield waxay aad u jeclaatay Hitler, sida dadka agdhow sheegeen, laakiin isagu dareen jacayl lama uusan qabin. Etaa beddelkeeda, Hitler nacaybka uu Ingiriiska u qabo ayuu kala duldhici jiray Diana Midfield, wuxuuna u muujin jiray cadaawad aan qarsoodi lahayn isaga oo aan dumar u fiirinaynin, balse Ingiriis ahaan ula dhaqmiyey. Markii dagaalkii labaad ee adduunku bilaabmay dhowr goor, ayay Diana Midfield isku dayday inay istisho sida haweenkii badnaa oo kale ee Hitler isbarteen, laakiin waqtigaa waa la badbaadiyey, wuxuuna kadib Hitler amar ku bixiyey in Diana Midfield la saaro tareen gaar ah si loo geeyo dalka Switzerland, halkaasoo ay in muddo ah ku nooleyd. Kadib waxay ku noqotay waddankeedii, waxayna kala kulantay dadweynihii tirada badnaa ee cadhaysnaa caayiya flagaado, waxayna aakhirkii ku dhimatay Ingiriiska xilli dagaalkuna uu weli socday. Haweeneeda saddexaad ee ninkan halista badan xiriirka la sameysay waxay ahayd Chelly Rubal, oo ahayd gabadh waabtuu yahay. Chelly waxay ahayd gabar yar oo u dhalatay Austria, waxayna waqtigaasi baranaysay muusiga iyo tiyaatarka, waxayna ku noolayd guriga abtigeed Hitler. Laakiin Chelly Rubal waxay Hitler u jecleyd si xaddhaaf ah oo caruurnimo ay ku dheehan tahay, isaguna wuxuu si la mid ah ula wadaagay dareenkiisa jacayl. Laakiin waqti kadib xiriirkoodu wuu xumaaday. Chelly Rubal way ka jeesatay, wayna necbaatay, waxayna sidoo kale ku sifeyn jirtay Hitler inuu yahay nin arxan daran oo cabsi badan, halka isna ku tilmaamay inay tahay gabadh anshaxun. Sidaas darteed, Hitler wuxuu ka hor istaagay inay wax xiriir la yeelato dhalinyarada kale oo la kulanto, wuxuuna marka uu arko iyada oo la socota ardayda ay isku fasalka yihiin, wadada dhexdeeda ugu hanjabi jiray jeedalkii uu had iyo goor sidan jiray. Sidoo kale, markasta oo Chelly Rubal ay isku daydo inay u safarto Vienna, Hitler wuu xanaaqi jiray, wuuna ka hor istaagi jiray inay sidaasi samayso. Bishii September 18, 1931, Chelly Rubal waxaa laga helay oo ay ku dhimatay guriga Hitler, halkaas oo lagu arkay iyada oo meyd ah, waxaana lagu aasay Vienna, waxaana la sheegay inuu Hitler ka dambeeyey dilkeeda. Haweeneeda afraad oo lagu tilmaamay inay ahayd haweeneedii ugu horreysay, sidoo kalena ahayd haweeneeda kaliya ee hantiday qalbiga Hitler, waa haweeneedii kaliya ee si dhab ah loogu tilmaamay inay tahay xaaskiisa. Eva Braun waxay ku guuleysatay inay sumcad ku dhex yeelato dhammaan dumarkii uu Hitler yaqaanay, waxayna ahayd haweeneedii dhibka iyo dheeftaba la soo martay Hitler. Waxaana laga sheegaa inay isguursadeen bishii Abriil 1944, wax yar uun ka hor markii ciidamada Ruushku ay qabsadeen Berlin iyo burburkii dowladdii Naasiga, xilligaas oo ahayd saacado ka hor dhimashadooda. Xiriirkoodana wuxuu socday muddo 10 sannadood oo aysan ka tegi jirin Hitler, waxayna ahayd gabadh timo cas oo ka soo jeeda gobolka Bavarian, waxayna Hitler kula kulantay si kadis ah habeen ay ka soo rawaxday goob shaqo ah oo ay uga soo shaqaysay sawirqaadi. Eva Braun waxay kaloo soo warisay inuu Hitler uu ahaa qof dhowrsoon oo aad u neceb xishood la'aanta siiba haweenka. Mar la weydiiyey aragtidiisa uu ka qabo inuu caruur dhalo, wuxuu yiri, Eva, waxaan sugayaa sannado badan in dhakhaatiirteedu ay soo saaraan qaab lagu ogaado nooca wiil ama gabar mid uu yahay cunuga chiefka ah. Sida aan hadhow rabitaankayga ugu dooran lahaa, maxaa yeelay nafteeda uma dulqaadan karto inaan dunida dhala gabadh, bal suure sida la yaab ay u noqon doonto inaan Jarmalka oo aan hogaamiyahooda ahay maanta aan ku soo kordhiyo oona aabo u noqdo gabadh yar oo loogu yeedho Hitler tii yarayd.